maruuf primary and secondary school inay u soo muhiimni iyo magaan sar u soo roobo magafaylinaha ninjiidi magaalada bilaan la moogmalle. Masuuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa ku qayb galay xaflad iyo ka qalin jabiyeen ardayda iskuulka macruuf primary and secondary school ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo ku dhigay hotel Bakin ee magaalada Baydhabo way in koreen ku hadalay maamulaha iskuulka macruuf primary and secondary school Abdulqaadir Cadaawe oo sharaxay muhiimadda munaasabadan yeelata. Iskuulku hadafkiisu waa aasaasi dhalinyaradii oo koob iskuulku aasaasi 2019 aasaasi walaalan aasaasi ma haytay inay waa laka barada ee magaalada aqoonyahani badan laa kabeeri tan ee 2019 ilaa hadda 2020 ikowda la roogo ardayda iskoolkun ku qalin jabiidimay ba deerase 1,503 arday deeraa marka intaas oo dhan marka qaarsho dhakhaatiiru qaarsho injineeru qaarsho ganacsatu marka haan iyo haanasa kabeeraan iwal iyo hadda hadareera kolay dadaalku iskoolku suwadi dhalinyaradii meelihii aasaasay dadaalkii oo wada hadafkii iskoolka lan aasaasay balka ka saarna aqoonyahanii marti sharaf kale ya dhiirigeliyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka macruuf primary and secondary school ee magaalada Baydhabo. Macruuf magaalada imwaaso ngomateng macruuf macruuf lan maadiki bardi marna mamuriga muuqade maamul nagade maane bohoseo way baan mahadcelifaday macalimiinta marti sharafta iyo dhammaan ardayda ku qayb galeen xaflada ku mahadcelay midowga ku socda wayla raayiso iskuulada magaalada Baydhabo. Apply from me a warm greeting that lashes from my heart loves you for the sake of Allah Azza wa Jalla. A great based on love and peace and a great which is more rarer than everything on the cosmos. Al-alim fala yataharrak dharratun illa bi'idhnih wa la taqfa alayhi fil qawli khafiya. Geedka eedan faraxsana waa in bakaalay intan ba korma geedka walibu ahaa dad badan farxad iyo ardayda waalidiinta farxad geedka waxaan koobu korna inta ku jarta haddii aan walyar wal barashada ii galaal anan kanagada ana wali ku baxayha iskool dheerow hadda Baydhabo iskuul leerow x wali leer jaray ii 2 January iskuul ardayda waliba kaaleen geeka oo iskoolaadku dikadaayan intii oo fursado badan oo geeka sunan haysan geeka heleen dadaalka badan isu muujiyay iskuulka runtii iskuulka may ku mid ayaa midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo runtii ka amaanana inta baan ka mahadceliyay ama ka mahadnaga doonay guud ahaan macallimiintii juhdigii iyo waqtigii galiyay ardayda suurada badan oo geega ku qalan badalada hayta dugsiga sare macallimiintaas oo juhdigii halgeliyay ee aan ka mahadceliyay oo macallimiintii oo maamulka sindiga insha Allah taala saaxiibkeyga waxaan ku wareejinayaa boqol jiib iyo ku wareejiyay suusan si ardayda oo aadaabta iyo dhanka akhlaaqiga iyo usheen shaqal kumul insha Allah taala hadii fadlan daatan ku weelo qorshan kun malin insha Allah taala ee diidan ma tintin anoo doogay intaan gaabiyo anoo ka hadalo maamulka shirkadda isgaarsiinta hormuud afsho maysi la wal marashada ka dadaalo hormuud iyo dir gidaasi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh runtii intii lama hadaga maadaama intaas oo dadaal ah iyo la garab furnaayeen wadaadtiidiyo guddoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baydhabo Cabdifataax Cali Mursal iyo guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Baydhabo ayaa ammaanay kaalinta walbarasho ee magaalada Baydhabo isku leeyahay iskuulka macruuf primary and secondary school meeshiin lahaa hambali geed wulina rugdan meelaysi maanadkiisaasi hadirtay meeshiin lahaa hambali siin lahaa horandareera min maana singadirigeliye deegaanka inta jaamacad bardan ardayda wali lahaa ahaan horan socda waliba waa ahaan geega galan bedela tirmaa maqalan jibina iskuulka meela raawso isan geega ha ku bateen oo dugsi sar geegiisan dhamaayteen
gudoomiyaha walbarashada magaalada baydhabo yuusuf maxamed idiris ayaa sheegay iyagoo ka faraxsanyihiin tallaabooyinka horumarka leh uu soo qaaday iskuulka macruuf primary and secondary school ee magaalada baydhabo ardaydii ayaa kow mahadnaqfaday waxyaabaha iyo hamareegna ma kuma dhaha waxbarashada soo loo ogji si aa u badanga la hamare kii dhini badan hamare kii toos hamare kii waxbarashada dhiniyeel badan iskuullada dugsiyaal la jaraan magaalada shaldum oo nolaha ka gaabsan walbarashada bb yaraan public breakfast baatana shablanka hamaroy logo la ka baraday oo non formal ah oo lifada hamaroy arday leeyo arday kastana in walbarada waajib maylan waajibka ee lanka mid environmental isoo ka baraday wala macallin hala maamulaha Ali Ilyas Abdullahi warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed magaalada